baarlamaanka Puntland ayaa waxa lagu wareejiyay xarun ay ku shaqeeyaan oo ku taala magaalada Gaalkacyo xaruntaasi oo hore ay u lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya warbixinta warkaasi waxa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdullaah Yare xubnaha baarlamaanka dawladda Puntland ayaa lagu wareejiyay xarun ay ku yeeleen magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug degmada Gaalkacyo ayaa ku wareejiyay xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland duqad degmada Gaalkacyo Cabdi Axmed Jaamac Nugal ayaa sharaxay gurigan ay wareejeen waxa weeyaan saaka waxaan wareejinaynaa gurigan aan dhex taaganahay gurigaas oo waag hore ay lahaan jiray xanaanada xoolaha laakiin aan ugu wareejinaynaa saakayto baarlamaanka maxay tahay gobolka Mudug dawladda Puntland xubnaha gobolka Mudug kamid ah baarlamaan kamid ah ayaan ku wareejinaynaa aad iyo aad baa maartay xogaa guriga dayac badan uga muuqda waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto wasiirka howlaha guud ee gaadiidka dawladda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo qaabaynta gobolka Mudug Cabdirashid Maxamed Xirsi ayaa isaguna halkaas ka hadlay aad u soo dhaweynayna aadna ugu faraxsanahay maanta halkan gurigan xanaanada xooluhu hore u lahayd inaan ku wareejino xubnaha baarlamaanka ee gobolka Mudug insha Allah waxaan u malaynayaa baiska ku yaal oo rasmiga garowe oo xarunta dhexe ee golaha wakiilada Puntland marka laga soo tago gobolada uma badna baarlamaanku xaruma ay ku shaqeeyaan waa bilow fiican waxaan rajaynaynaa inay bilaabatay laakiin gobolada kale oo dhan in loo gudbi doono meel walbana baarlamaanka gobol kasta uu joogo inuu yeesho xarun oo ku shaqeeyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxay ballan qaadeen baarlamaanku sida ugu dhaqsaha badan gurigan bilicdiisii haybadiisii inay dib u soo celin doonaan ay noqon doonto base golaha wakiilada ee gobolka Mudug ay ku shaqeyn doonaan oo shaqadooda maalinlaha ay ku gudan doonaan oo dadka ay wakiilka ka yihiin xaaladiisa ay insha Allah ugu kuurgeli doonaan ulana shiri doonaan waxaanu intayada kale maanta marxaanti ka nahay kala wareejintaas guriga inay ku shaqeeyaan dawladda xubnaha ee golaha wakiilada ee Puntland aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa gunaanadkii xildhibaan Xuseen Axmed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xaruntani ay ku shaqeyn doonaan xilliyada fasaxa baarlamaanku ku kala maqan yahay gurigan aad iyo aad baan u jeclaan lahayn baarlamaanka maadaaba uu adeed farac ku yeelanayo dawladdiina ay mataqaanaa hay-adaadkeedii oo dhan gobolka ka howlgalayso qoladii horta xanaanada xoolaha gurigan guri ka qurux badan oo ka weyn oo 500 ah ayay degtay oo deegaankay la degan yihiin baarlamaanku wuxuu nasiib u helay gurigan burbursan horta waxaan ballan qaadaynaa insha Allah anagoo waxaan kula wareegaynaa magaca baarlamaanka anagoo wakiil ka ah guddoonka oo madaxi noogu sarreeyay uu joogo maanta xoogaa hawl yeeshay wuxuuna amray inaanu la wareegno magaciisana kula wareegno guddoomaha iyagu iyo baarlamaanka iyaga dhammaantood annagoo ka wakiila golaha wakiilada Puntland waa la wareegnay gurigaas aad baan uga mahadcelinaynaa guddigii aan hadda soo tirinay xubnihiisa dhammaantiis xaruntani ayaa waxa ay ahayd xaruntii xafiisyada wasaaradda xanaanada xoolaha waxaana ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug Cabdullaah Yare TV-ga idaacadda SBC magaalada Gaalkacyo